nimanka halka ka hadlay oo sheegay in ay ku matalaan dhaqanka iyo siyaasadda leelkase. Bataatanba waxaan ku sheegayaa wax jira ma aha, waa arrin been abuur ah, mana ahan dad leelkase reer miisaan weyn oo mug weyn la weeye kana mid ah tiirarka Puntland wax ka dhistay. Lafdhabartana u ah jiritaanka iyo midnimada Puntland weeye. Guud ahaan waxaan sheegaya arrintaasi inaysan waxba ka jirin wax dad guud uu ku midaysan yahayna aysan ahayn arrintaasi. Maxaa marka arrinkaasi xaqiiqo ah oo daab iyaguna si aragti u muujiyeen, adiguna aad meel ka duwan hadda taagan tahay, maxaa taadasa uga dhigaysaa? Runtii Cabdifitaax way iska caddahay. Leelkase dad maantay allaal noqon kara ma ahan, dad maanta raadinaya meesha ku biiri lahaayeen ma ahan. Waa dad 22 sano ka hor Puntland wax ka dhistay, qaybna ka ah golaha xukuumadda iyo golaha shacabka iyo guud ahaan Puntland. Runtii waa wax cad oo muuqda, xogogaalna waan ka ahay arrintaa inaysan waxba ka jirin, mana noqon karo Leelkase shaqsi media ka hadlay, shaqsi binteli kara ama siyaasadda Leelkase, ama maanta in reerku uu ka fakarayo ama ka fiirsanayo meeshuu ku biiri lahaa. Waa arrin aad iyo aad aan ku sheegahayo in aan arrintaasi reertaasi lafdhabar ku yahay Puntland. Maanta reer maanta wax raadinaya cid ku biiri lahaa inay yihiin. Maxay arrintani dabcan aad oran kartaa way keentay? Waxaa ku sheegahaya Cabdifitaax oo sidaad la socoto, Leelkase reer ballaaran weeye, wuxuuna degaa gobollada Puntland guud ahaan Bari iyo Mudug iyo Nugaal. Galmudugna waa maamul hadda la yegleelay. Runtii waxaa wadaa dad mas-uuliyiin ah oo dowladda dhexe ay dabada ka riixayso oo ugu dareynaya inay mar labaad soo laabtaan ayaa farsamo kaambeyn u isticmaalaya. Runtii marka waxa weeye arrintaani waa arrin kaambeyn la xiriirta, wax dhib u keeni karta reer Leelkase ama dhibaateyn karta kamid ahaanshahooda ay wax kaga dhisteen dowladda Puntland ay qaan gaadhay jirsatay 22 sano. Ma ahan wax dhibaateyn kara shaqsi meediyada ka hadla. Marka la yiraahdo rag siyaasad u golleh baa dabcan dabada ka riixaya, waa aad culus. Maxaa arrintaa ku xaqiijinaysaa? Waqtigii waxaa lagu guda jiraa soo xulista ergooyinka, soo xulista baarlamaanka. Sida aad la socoto, baarlamaanka 10-aad dowladda federaalka ku matalayay dowladda dhexe ee dowladda Puntland waxaa jira dad dhibaatooyin u geystay ama cadaawad ka dhex abuuray reerka iyo dowladda Puntland, ama loo arki karo inay dhib ku yihiin kamid ahaanshahooda baarlamaanka. Ayaa cabsi ay qabaan, waxay sameynayaan dama aan jirin oo la xiriira in kuraastii waad maqlaysay maalmo dhaweyto kuraas baa lala carcararayaa. Runtii marka Cabdifitaax waxaan kuu sheegayaa waqti kaambeyn baa lagu jiraa, dadka uu dareynahaya kamid noqoshada baarlamaanka 12-aad wax walba oo maxaan ku idhaahdaa nafla caarinimo ah bay isku dayayaan. Qofku markii uu ku fashilmo siyaasadda wax walba aan sax ahayn baa la muuqanahaya oo uu isku dayahaya. Runtii aniga waxaan qabaa 22 sano kabacdi qof shaki gelin kara kamid ahaanshaha Puntland beesha Leelkase, waxaan qabaa qofkaasi inuu noqonayo ama uu yahayba qof asagu lugta iska toogtay ama hadda soo baraarugay oo hurdo ka kacay. Marka qofku hadduu sidiisa siyaasadaba ku fashilmo wax walba oo aan macquul ahayn baa ka suuroobaya. Hadlay odayaal ma aha, waa shaqsi keliya. Shaqsina dad wax ma yeeli karo. Dadka reer Puntland-na way ogyihiin in beesha Leelkase lafdhabar ay u tahay Puntland oo ay degaan gobollo kala duwan. Marka u malayn mayo in loo qabanayo shaqsi keligii hadlay oo intuu mobaylkiisa sawir isaga qaaday yiri waxaan ka goonay Puntland oo waxaan ku biirnay Galmudug. Guud ahaan waxaan qabaa arrintaasi. Wax ka jiraan ma jiraan cid ay dhibaato yeeli kartana ma qabo. Odayaalna ma aha waxa hadlay, waa shaqsi hadda soo baraarugay, mana aha shaqsi Puntland arkay ama waa shaqsi aan dhihi karo Soomaaliyaba waxa ugu dambeysay 30 sano ka hor. Horey waxa u jiray dabcan tabashooyin hore oo dabcan deegaanada carab ku dhufatay oo kale ay qabeen, ma lagu
xiriirin karaa arinta tan inay taas ku saleedahay? Abdustaha waxaan qabaa waa laga soo gudbiyey waxaas oo wadanka nidaam xisbiyada badan one man one vote ama one person one vote baa ka bilowday. Waxaan qabaa haddii tii hore la tusanayay cadaalad darro, waxaan qabaa in xoogga la saaro kamid doorashada axzaabta iyo in xisbiyada xoogga la saaro. Arintaasna arintaa looga dawoobo, arintaanina arintaa wax shuqul kulama aha, wax la ismi karana ma aha. Run ahaantii aniga waxaa ii wanaagsanayd haddiiba uu hadlayo oo arrimahan uu ka hadlayo isagoo Puntland meel kamid jooga inuu ka hadlo, ama gobolka Mudug meel kamid jooga inuu ka hadlo, isagoo dhuunsan reeb jooga inuu ka hadlo arrimahan oo dhan. Aniga aad iyo aad wax soolxumaa bay la ahaayeen, wax nafla caarinimo ah bay la ahaayeen, qof isagu lugta isku dhufanaya bay la ahaayeen, qof hadda hurda ka soo kacay buu ila muuqday. Runtii marka waxaan kuu sheegayaa haddii tabashooyin ay jireen ha looga ceelbaxo nidaamka xisbiyada badan, nidaamka axsaabta badan baana looga bixi karaa wax walba. Salaam Bank wuxuu kuu fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.